ganacsatada suuqa dhexe ee raashimada kala duwan iyo maciishada la quuto iibiye magaalada Berbera oo maanta shir jira ay isugu yimi ayaa waxa ay sheegeen in korokac weyn ku yimi guud ahaan maciishadii kala duwanayd ee iibin jireen iyagoona cadeeyay in aanay marnaba iyagu kicinin raashinkaasi hase yeeshee ay ku eedeeyeen kambaniyada waaweyn ee raashinka dalka dabadiisa ka keena inay kor u qaadeen qiimihii ay raashinka iyo maciishada kala duwan ay ku iibin jireen waxaanay mas-uuliyiinta waxaanay ururka ay ku mudoobeen ganacsatadani maanta cadeeyeen xukuumadda iyo shacabka Soomaaliland ay u sheegeen in aanay iyagu marnaba kicinin raashinkaasi hase yeeshee kicintu ay ka timi xagga kompaniyadaasi waxaan halkaasii ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha iskaashatada ganacsatada gobolka Saaxil Jamaal Siciid qaaliya fi gudoomiyimada ganacsiga dhexe waxaan halkan aan isugu nimid arrintii laba qodob lambar 1 waxa weeye anoo waxaan ka hadlaynaa arintii raashimada inay maanta raashinkii umarayo qiimaha sarreeya qiimaha sarreeyay markii hore ay dawladdu ku dhawaaqday inaan waxba la kordhinin laakiin ay kordheen imaka sida bariiska oo kale wuxuu marayaa 520 waxaan la 450 buu ahaa toddobaadkan doorba tacaalatan kacay oo todobaadkii dhamaan uu wada kacay marka hadaan ganacsiga dhaxaynahay waxaan u sheegaynaa dawladda iyo dadweynaha nagu xidhan ee macaamiishayada ah inaan anagu wax kicida u horseedin ee dadka hooseelrada ah ee soo dejiya raashinka lambar 1 ay ka yihiin kicida raashinka marka waxaan u leenahay raashinkii ee in dadkii lagu soo jeediyay dowladdu waxay tiri qowdan ganacsiga dhaxay inaan waxba kicin baan doonin dadka waxay u soo jeediyeen dadkii waxa waa saynaa inagu aan wax kicin doonin ganacsiga dhaxay laakiin waxaan u sheegaynaa aan macaamiisheeda sharafta u sheegaynaa in aanan anagu hadaan lahayn ganacsiga dhaxay aanan raashimada kicin qolada xisa qolada soo dejisa ee tujaarta ah lambar 1 iyaga weeye markay wax ay kiciyaan baan wax ku yibinaa wixii way iska fashileen imako waa la wadoog yahay waxa ay wax siiyaan iyo waxa wax siino waxaan wax siinaa waa sanaatiban wax siinaa aan saarna marka waxaan u sheegaynaa dadka macaamiisheeda aan ku baraarujinaynaa in aanan anagu waxaan kicinaa aanay jirin ay wax ka soo ka bilaabantaa ay tahay qolada tijaabta oo wana lugaan kara bariiska imika uu mariyay afaan saandi ku sheegay 450 mariyay maanta waa 520 caanayoogi saliid imika oo kala 16 bariis ee jirkaamada maanta waxa weeye 22 dollar iyo badh sidoo kale waxa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ganacsatada suuqa dhexe ku haysta bakhaarada waaweyn ee maciishada kala duwan iibiya marka dawladdu waxaan leenahay dee in xaaladda suuqa waraysta maciishadu way korodhay tankii bariiska ay 460 dollar maalintii maray maanta waa 520 dollar wixii kalena waa waxa iyo wax la mid ah marka dawladdu waxaan leenahay dee meeshii wax ka kordheen dawladdu ogaada iyadoo haboon in maamulka dawladda la qaato in waxa weeye arrinkii waxba isku may taagin maciishadu way korodhay iminkana korbay u socotaa anaguna de waxa ma soo dejinaa hadaan lahayn anagu ganacsatada gobolka waddanka gudihiisa ka ganacsata laakiin waxa weeye anagu wixii ay tijaartu keento ayuun baanu ka iibinaa shicibka waxaanan ka siinaa wixii ay dawladdu wax ay naga siiso in tijaartu wax ayuun baan anaguna shicibka wax geeyna marka anagu dawladda iyo shicibka waxaan u sheegaynaa anagu inaana waxba kordhin waxaanu dadka shicibka ee macmiisha nooca iyo dawladda baan u sheegaynaa raashibka inuu ay tijaartu maciishada ay kor u qaaday tankii waxaa ku kordhay 70 dollar saliidii ka daalig caanayoogii ka daalig waana intii dadku u baahnaa ee qowta dururka ahayd marka waxaan leenahay maadaama dee dadkii aan loo naxariisanayn oo afarta cisho ee waddanku kala xidhay laga kala faa'iideysanayo oo ninba wuxuu doono iska odhanayo waa inay dawladdu soo dhex gashaa oo wixii dee wax kordhiyay dee ay talaabo sharciga waafsan ka qaadaa ilaa horuna waa u sheegtay horuna ugu dhawaaqday dalkana dawlad baa ka jirta dawladdu dadkii waxay u sheegtay inaanay waxba kordhi karin maciishada way korodhay dadkina aan wax ka yiminaana annaga ayayna leeyihiin raashinkii waa kordhiseen taasi waxay dabadna keentay inaan anagu sheegno inaanan anagu waxba kordhin ee tijaartii wax soo dejisa
ay kordhisay raashinka sicirka suuqa iyo qiimaha dawladdu waxbay tiri waxaan ka hadlaysay in wax la socdoonto dadka ay soo taagi doonto ay ogaan doonto meesha wax ka kacayaan imkan ayagoo raashin ku sida buuxo oo dareer u socdo oo dikada yaalo oo meelba yaalo ayaa rag iska kicinaya wada amri aqabadina anagu bay dadkii lagu la hadlayaa oo leeyihiin sawti aan alaabta leeyahay lama kici karo caynka lama oran karo hawadaas lagu shireeyay raashikaadkaana dawladdu waxaan u leenahay yidhi jaartada waa dadkiina u naxariista maxamed abdullahi soo fariistay star tv magaalada berbera